وغالي ومما هدني يسيرون أكثر الموضوع ما دام مدن المدح وينه دول كان عذار كيسو وحويان دول غالية ودول بلاران وسيدا اللي بدأ وسير بين دول ريبا وشاقان سمسمنا قلت أيوت باحثي ووسارة قيمة له دول أهان وحيسك له دولة سومالنا وسارة مالية دون ساو سيرك الشاقي بنتي ومال قليي بحضان ورحبا إن بدن بانا من وسير قلت لي أن سوى تاني مرات بدن بويلا شكري ما انتنا ميا صعوتا ما انتنا مقريض ويقام لينا قولي قلوه دماضي قولوا وين هو يسابنا وحبك ياري أيا كاس عدا قبيل إيمك مدن مدح وينيش مروينك يا مدن يا شبا وحويا سقال كالي ayaa dhawaan la dhisaya sagaal xarumood oo kala oo dalka ku baahsan ayaa la dhisaya sagaalkaasi waa dhismooyin kala badan ayay isugu jiraan sagaalkaasi laascaanood waa brand new wuu cusub yahay dhagaxana waanu soo dhigaynaa hargeysa waa la duminayaa foox baa laga dhisayaa xafiiskoodan in allaaliya inta kale ilaa sayla berbera sheekh burco cerigaabola sida markaad u socoto meel walba waxbaa lagu kordhinayaa ama dib u habayn ayaa lagu samaynayaa marka waxaa noo qorshaysan sagaalka inaanu sanadkan dhammaadkiisa intaanu dhammaan aanu iyagana ka soo jeysano waxaa halkaa runtii noogu xiga ee barnaamijyada ban faraha badan leh ee aanu qaadanay ka mid ah wasaaradaha mar haddaad dhiso xafiisyadooda dee waa inaad dadkiina dhisaysaa staafkii dhisaysaa oo qalabaynaysaa taasina way ku jirtaa waa la wada qalabaynayaa xafiis kasta oo la dhiso qalabkiisoo tafatiran baa loo dhigayaa waxaase intaa xusid mudan in la siinayo tababaro fara badan shaqaalaha naftarkooda oo kor loo soo qaadayo sida madaxweyne uu noogu ballan qaaday wasiirka maaliyaddu sanadka dambe shaqaalaha iyaga oo ugu badnaan doona foster guards runtii aad iyo aad baan imakaba ugu sii mahadcelinayaa marka waa wax noo soo socda intaasiba waxa kale oo iyaduna xusid mudan inaanu 8 xarumood oo imika dhir yaani maaragtay aanu ka beeri doono dhir fara badan tanaynu maanta joogno way ka badan tahay dhirta taalla 20,000 oo geed maanta way ka badan tahay dhirtu waxay u badan tahay dhirta harka ayay u badan tahay ee loo qaadan karo harka kuwii midhuhu way yaalaan laakiin beerahan ugu dari doono haddii ala ciddii doonaysaba inaanu u beerno barkada waaweyn iyo biyo soconaya dawaanu haynaa markaa si weyn baan iminka u maalgelinaynaa inaan dhirtii beero oo dhirtaa la gurayo maanta maaragtay dabixusha aynu ku shidanayno inaanu dib u soo kabno 8 xarumood waanaanu sii kordhinayno mudane madaxweyne sayn wadaogsoonahayda dee deegaanka aad iyo aad baynu u wadaognay maanta baahida inoo haysa cimilada isbedeshay ee faraha badan leh runtii isbedeshay aawadeed ayaanu loo soo wada jeesanayaa waqtigan imika xaadirka madaxweyne waxa weeyaan roobkii sanadka wuu inaga raagay sababahana waynu garanaynaa ayaa dhirtii ayaa inugu yar horta weliba inaga dhirta inugu yar sida laynoo sheegaya ay maaragtay exert inoo sheegayaana waxaan filaynaa sanadkan inuu roobku ka hoosayn doono siduu ahaan jiray ilaa imika waxaan ka waraynaa biyadaamis bilaabmay waa meelaha qaarkood biyadaamis baa ka bilaabmay marka bal si aynu deegaanka u soo noolayno mudane madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa kulli khudbadaadana way iskugu jiraysaay in dib loo soo celiyo marka ugu horeysa bal horta dhirtii oo dhirtaa maanta aanu ka cabanayna ma la jarayo aynu dayno oo la helo alternative energy ama aynu helo inarji kale oo aynu ku bedelo tamar kale aynu ku bedelano saaradu way dadaalaysaa minister xuseen aad buu ila dadaalayaa sida ugu dhaqsaha badannana wax bedela bilaha soo socda insha allah waa la helaya waayo dhub wax fara badan baan iminka rajaynaynaa mudane madaxweyne waxaan anugu kaga baxayaa khudbadan inkastoo waqtiguna uu ciriiri yahay waxaanu had iyo jeeraale kuugu mahadcelinaynaa xukuumaddaada wasiirada iyo in allaaliya inta shicibka somalilanda garabka ayna siiyaan maanta ee maaragtay wasaaraddana baahi badan u qabtay in garab la siiyo sida garabka naloo siiyo sida marwashantana waxaan codsanayna meeshii la tagaba in naloo soo samuro oo kamarada lala ordaya laydhaa halkaasaa la shiday halkaa kale xaabo laga maalo wayta meel iyadoo maraysayna tiri dhulkii dhammaa xadaad ku maqan tahay qoriga la gooyo kaala aanag ee badana yaalla
marka waxaan idin ka codsanayaa inaad idinkuna ku darsataan wax allaaliya wixii aad samaynaysaan inaad ka wacyigelisaan dhinaciina dadka aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa sidaad diiraneen oogu sanaadeen.